magacayga waxaa la yidhaha walaal axmed faarax jaamac waxaan ku magac dheerahay waraade waxaan ka tirsanahay odayaasha xoolo dhaqatada gobolka nugaal khaasatan degmada ceyl waa gartay waa maxay sababta aan oola soo xidhiidhay sababta aan idinla soo xidhiiray waxa weeye laba qodob oo haddaanu nahay cidaha guura xoolo dhaqatada deegaanka degmada ceyl ka tirsan oo hayaankaa marba dhinac u guura haddaanu nahay laba qodob oo dhibaato ah oo midda rabaarigaayo rabbi aan ugu mahadnaqayno abaaraha ilaah baan ugu mahadnaqaynaa rabbi waan noo keenay waana ugu sabraynaa laakiin laba qodob oo aanu qaadan weynay awgeed ayaanu idinla soo hadalnay midda hore waxa weeye diyaarad meelay ka tin aanaan aqoon oo cid wadata aanaan aqoon yaa annagoo hayaana oo biyoweynay oo abaarsan oo nugaal u soo socona oo dadku iska yaacayo geel iyo arabaya diyaarad baana dulmadhay maalin ilaa afar shan goor bayna dulmadhay irka mari mayn dhirta iyo dhulka dhexdoodaysaa u maraysay dad iyo duuyo waxaanu wadanay saddex qaybood bay u qaybsameen marka diyaaradaasi maxay ahayd waxay ahayd maaqan diyaaradaasi waxay ahayd maaqan cid leh cid wadatay iyo waxay ahayd midna manqaan anagu reer miyi baa nohay waa gartay marka ma waxaa jira waxyeelo ay idiin geysatay way noo geysatay oo waxyeelada ay noo geysatay waxaa ka mid ah dad iyo duunyadii ay dul martay waxay noqdeen wax carara oo fikada wax suuxa wax sasa oo salal ku dhacay oo sasa sida caruurta haweenka uur kale wax suuxa iyo wax sasa bay noqdeen waa gartay duunyadii iyo dadkiina wax carara bay noqdeen marka meelay kusoo degtay miyaa jiray dhulkayna maraysay marna way kacaysay marna way fariisanaysay marna way kacaysay marna way fariisanayso dhirta dhexdeeda iyo daladeeda iyo agteeda dhulkaysaa marayso marna hawadaba mari mayn marka meeshu waa meel noocee ah waa meel hawd ah oo kaybanaya oo ka tirsan degmada ceyl marka oo gubad la yidhaaha gubad waa gartay ma jiraan cidaa la xidhiidheen oo kale oo arrintaasi diyaaradda aad kala hadasheen oo ama maamulkii deegaanka burtinle ama kii gobolkaba ayay waxaanu kala hadalnay oo aanu markii horeysa baan wacnay taliyaha saldhigga gobolka nugaal ee garowe waxaanu nirinay ow diyaaradda maanta arladii dhibaato u geystay ciyaaladii waa carareen oo hadda qeyb baa lala yahay xoolihii waa carareen oo waa lala yahay wax macno ay baashaasi naga ragtay iyo waxay u dallahaydo ma naqaan taliyihii wuxuu yidhi warbixintiina waan gudbinayaa degmadana la xiriira waad yeelay oo taliyihii saldhigga booliska degmada ceyl baanu la hadalnay wuxuu yidhi barri subax baan warbixin idin soo siinayaa kabacdina lambarkii buu naga qaban waayey waa tagnay muddaanu joognay waa tagnay shalay baanu waxaanu tagnay degmada ceyl annagoo odayaala waxaanu u tagnay guddoomiyaha degmada ceyl baanu u tagnay waxaanu niri guddoomiya laba qodob baanu ka cabanaynaa qodobka koowaad diyaaradda dadka reer miyiga oo guuro dhibaatada u geysatay xoolahoodii way fikadeen dad hayaana oo biyodoona oo hal abaara maraaya bay ahaayeen dadka xoolahoodii way fikadeen qof xoolihiisi ka fikadeenna wuu dhaqaaqi waayey bar aan meel aan biyo lahayn oo ceel lahayn oo hawdo abaara buu hayeen ahaa haddii xoolihii ka fikadeen oo ka cararayna wuu ka guuri waayey xoolihii doona buu isyiri dabadeedna waxaa ugu yimi haraad iyo biyola-aan labadaa qodob baa ugu timi waxaanu doonaynaa qodobka koowaad diyaaraddaas dadkii ay sababtay meesha waxood inay ka fikadaan haraadka rawliisa in la raadiyo ka labaadna dadkii xoolahoodii ka fikadeen oo meeshii weli dhooban oo biyo iyo xoolo nima aan haysan inaad u gargaartaan baan rabaa in la gacan qabtaan rabaa inaad u tagtaan baan rabaa waa gartay diyaaraddaasi ma waxaa uga shakideen markaa maadaama aad tiri meeshu kaymay ahayd inay ka ugaadhsanayseen waa dabcan dad hadda anigu aan ahayn reer miyi waad dareemaysaa waxaa la yidhi iyadoo ugaadhsanaysa oo garanuug baasha la yidhaaho cayrcayrsanayso hadda qabsanaysa baanu arkay inaga yidhaaheen waa niman geeljirayaal oo meelaha hayaan ah iyaguna xoolo watay baashaa dhabbaa maalintii looga dhawaaqay marka baal ugaarsanaysa inay tahay baa loo marayay waa gartay hadda ka hor miyaad aragteen diyaaraddan hadda ka hor xaafada annaga aan nahay oo daris aan nahay wiil hadda ila daris ah oo lambarkiis ilabay hadda joogo wuxuu yidhi hadda ka hor sanadka markii la yaa reer miyi baan nahay oo biraha iyo ma naqaan sanadkii lasoo dhaafay xagaagii dhaweyn diyaarad baa noo timi buu yidhi wiil iyo laba wiil oo yaryaraa guri uga tegay diyaarad baana dulmadhay diyaaradda gurigii labada caruura guriga looga tegay diyaaraddii hadday dulmadhay annaguna waa ka maqannahay gurigii labadii ciyaal ahaa way carareen midba meel buu u cararay muddo tiro badan baa mid waa la helay
in dambada tira badan baa la raadinayay aakhirtaankii todoba bariigta bacad la wiilkii oo mayda la helay sababtana waxa iska lahay diyaaradaas waxaanu ku baaqaynaa oo caalamka aanuusha waa u sheegaynaa warbaahinta u sheegaynaa ka dowlad ahaan muslim ahaan caalam ahaan u sheegaynaa diyaaradaas dhulka marta waan isleeyahay shacab weynaha soomaaliyeed baa loo soo diray inala ka qabto midda xigta dadkii ay xoolahoodii waxyeelaysay ama dadkooda ee waxyeelaysay waa la hayaa waa soo qoraynaa waana keenaynaa in lagala xaajoodo diyaaraddaasna iyo wixii watay ama wakiilka ka ah sharciga in lala horkeeno adeega deposit ee bankiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil ah isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bankiga Salaam hadaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam ugu horeyn garaac 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afargees sidoo kale si aad ula baxdo lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga ugu horeyn garaac 88 xidig akoonkaaga bankiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga waxa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha waxa inay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan